هرسي علي حاج حسن هو جميع حسب جمعارد كوداني ورئيس جارهوي وكد جي جدار جيس كوسيني تي في كان سومالي كيبل أي مركي وقرئيس فافين كبحي سعد المالمي لجسو كد بي سجي وفتي هو جامين يا يكو جارم بحينين دجانو هو سما دوكو بالكتوغر روح لجان سحب سامي وجسعته قاد شدا كار كعد بحين تدور شدا وحنو تمامي إن بلشدة ديگانة داسكو داقن وصدومين لحالي أسميني كسكو حيليغان عيرتوين كاقبان إن حسبي قودة عود كايسيان وحنو كشيكي سيداي كوتيمي داعدو دا عقفتو وحيتي وقو هذا الحين تبادين مالميه لغسو قد بي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فيسا وما تنتهي وحن كنتي سومري ديگانة بدن قارو نور بينا إن شاء الله هو مرينا deegaanada soo maray dhamaantood waxa ka socotay diwaan gelinta si fiican oo qurux badan uga socotay dadka muwaadiniinta waxaan ugu baaqaynaa inay diwaan gelinta kaarka qaataan markan la diwaan gelinta ka socotay kaar qaadashadii kaar bixintii qaybintii ba ka socotay waxaan ugu baaqaynaa haddana runtii ugu baaqayaa inay kaararka qaataan oo wali ay socoto aan yaani kaar qaadashada aan istaagin wali socoto inkastoo goob macayn lagu soo reebay in deegaanada aan maraynaa runtii waxay ahaayeen deegaamo يعني ده سومالي لان سيدة كسي من تهيبا حسب يادا وحووي كوكالة دوانو قار تاقري كوكالة تاقري البادانو عيدي باعي عيد تاقر سمركانو تاقرو بادن باعنو كهلي سودوين بادن باعنو كهلي وحارونتي سوچي ده شاب بادن باعنو كهلي وانتانو فليني كبادن مركا آد بانتون تيو ماهنا قايا دادكي تاقريا شاها دقانا دان سومري نوغ سودويني نوغ سورييني وحووي دقان كادين تاان سومري runtii waxaan aad ugu kalsoonahay inaan ka heli doono sheerka yagiya ka badan baysha cagafta runtii dhoqoshaybaan ku bixinay cagafta oo aanu ku bixinay iyadoo ay ka qaadeen xubnihii kulmiye meesha maraya cagafti hore loogu keenay ay ka qaadeen marka oo deegaanka laga qaaday ayaan cagafta u geeyney runtii dadkuna aad bay ugu reeyeen oo u riyaaqeen oo soo dhaweeyeen waxayna ahayd runtii waajibka yagiina inuu kaalinta banaan buuxino waxa weeye waajibka yagiina ahayd waxaanu mar walba eegayna dadkayaga baahidiisa durufis si aan uga jawaabno si aan noogu suurto gasho anaga xukuumad ahayn xisbi hadana inaanu intii awoodayda talaabsano waxa sidoo kale isagoo hadalkiisa si wata xirsi Cali Xaaj Xasan oo gaamiya xisbiga mucaaradka wadani marka la hoosta ka xariiqay sababta uu kala xushay musharaxiinta isla markaana xilligan uu doortay inuu noqdo musharax u qolma hoggaaminta talada dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaan u dhisidan nan xisbiga gelin waxaan markii hore mabaadii guud oo 14 qodob kamid ahayd baan anigu kaliya maan hayn tiim baan ahay saaxiibadayna badanahay ayaan isweydiinay kadibna markaan u showray qodobadii aanu arkaynay mabaadiida guud ee qaranka wax u taraysa ayaanu xulay kadibna waanu bandhignay mabaadiida weyn la qaatay oo ahayd dalka horumarkiisa cadaaladda iyo ka shaqeynteeda musuqmaasuqa iyo la dagaalankiisa dowlad wanaaga dhalinyarada iyo horumarkeeda shaqo abuurka waxa weeye iyo in badan oo runtii aday tahay socialka ay ama xagga bulshada arimaha bulshada iyo xaq qabashadeeda ayaanu si xoog leh runtii waxa weeye u soo qoray qodobadii aan islaan ugu muhiimsan yihiin internetka ay ku jiraan meel walba yaaliin waana de horan waa looga hadlay qodobada markii nala qaateen oo ahaa waxa weeye wax la yahaado mabaadiida iyo nuugudubna xisbiga iyo kaalmihii aanu la qaybsan lahayn iyo wada shaqeynteedii waxaanay runtii yani si soo dhaweyn la noogu soo dhaweeyeen marka eegto horaan uga hadlay maxaa ku doorteen saddex shay baa lagu kala doortaa xisbiyada horaan uga hadlay waxaa lagu doortaa hoggaamiyaha xisbiga hoggaaminaya sidaad ugu qancado hoggaamiyaha iska dooran maysidee hoggaamiyaha xisbiga hoggaaminaya aqoontiisaad ku dooranaysaa khibradiisaad ku dooranaysaa waxaad ku dooranaysaa karakterkiisa quality-ga wax leedahay ama waxa weeye akhlaaqda iyo adabta iyo waxa weeye qofka qiyamkiisa aan wadno casabaano eegna waxaanu sinikiigu wanaagsanaa weeye anagu doorashadayada anagu tiima falanqeyn badan iyo discussion iyo dood baan ka galay waxaan u aragnay runtii inuu aqoon ahaan yahay qof majuura oo de master ku sita aqoonta maamulka bini aadanka ama wax leeyahay ama businesska wax leeyahay MBA ku sita wuxuu sidoo kale ka soo shaqeeyay laastii 14 sanadood u dambeeyay ama dhowr iyo 30 sanadood in ku dhow ilaa iyo 1972 ama 1972 uu shaqada ka bilaabay koonfurta Soomaaliya xilligoodii Soomaaliya jirtay ilaa xilligan wuxuu ku soo gaaray shaqada dawladda inta uu badankeeda hayay in waqti kooban mooyaan marka qof khibrad leh oo aqoontiisu dhisan tahay waxa weeye akhlaaqdiisa iyo adabtiisa iyo qiyamkiisuna ay toosan yihiin ayaanu aragnay oo ku qancanay markaan isweydiinay sidaasaanu ku dooranay
وقتیار آکوبان او حلقان کارسان کلیه حلقی لوقو دینه قرصمان دورشده مدحتی نمیده اسمان لیلان رچین تلگ ای حسبیان که قبطان این دورشون این کوئی کو قرصمان مسمه قبطان مرکلی این حسبیگاد ایدو کو گامن ایزان مشرحین تیدین اردیا نقن دونان کو سانده هسو سعده آلان کو سیده گامن تا تلده دلکا وحانو کچوا بحرسی مرکلی سیدان دورشده کوشن گرین مینا اما کمور ورسنین اینان دعی وحي كلا أي مادة وغيب كده إلهي بقى أو مؤجن كميش كانوا كل سنة وأنا كوقبنا بقول كي بقولا دور شو سوي سعتنا وحنو أرجعني سو عنو سعته إلا هذا وحرق هذا بلعنا الله ما يرد حسب يهانا وحنو ودنا برنامج كانوا عسان صوبان دجناي بلشدون الجواب في عم بين قصيسي وحنا إيش هذا كوم علينا ودي أركي دجان ده وأنا الله يسرك دونايو وحن فلا يمالن دوبا أي تاني كي بأنايو لو فسح ينو ولا بقى وحن بلشد كلاس وبحرك دونا حرسي علي حاج حسن هو جميع حزب جماعات كوضني وروس نقي وزير كي مدح تويد حكومة مدح وين سلاي ويا حلي جان سوين رتب وحدة وقابا تاجريا شمجلة أكو أبترسد حزب كوضني إن هو جميع تي سدان كألا لح الدورة شدا أي حزب كو قابيس يا نقطة تو حرسي دين حزب كو حلي جان كقول إذا حزب يدا كلاديج يس الدورة شدا فود ينقص صحيصا وأنا ميت كم بدهور مدة على هالمامي كرين يسدو كلا بلاش حزب كوضني دورشاد صوصو تاو قدولي دونو وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق على ميجا سومالي كيبل مجال درقيسة